دوسيغا سري دغمداسي غرد ايا مناسبه قبطي اردي ugu shareysay imtixaankii shahaadiga ha dhawaan la shaaciyay halkaasoo macallin Cabdi Kariim Salaad Jaamac waa balmarinno ku maamusay saddexdii arday ugu sareeyay munaasabad kooban oo loo qabtay markana ay ka soo qayb galeen maayka degmada garad maamulka jaamacadda Ibrahim Barre University iyo gudoonka waxbarashada heer degmo waalidiinta iyo macallimiinta ka dhiga dugsigaasi iyo ardayda ay dhamaanba mas'uuliyiinta ka soo qayb galeen munaasabadaas waxa ku dheeraadeen amniyada ballaaran ee ardayda u leedahay dhiirigelinta كربستاك الله سميا سيو كلنا وحيكو أماني معالي عبد الكريم أبال مرنتن او قدوسيي صدح ده أرضي وسري دوكسيقاسي وقهرين وحالكا كهالي ما ملك دوكسيقا سري دي مداسي قردك أمرهان عالمين هان يدوكسيهان أنا دي الله وهم بلينا يا أرضي ده فنفرات وطباتن يا أفر أرضي ودمان توت كوبا سي A grade يا B grade انتو ده برنا هبي بوسطف أي حي shaala iyaguna inay heli doonaan wixii kale ee loo qoondeeyay wasaaradda waxbarashada inaanu ka heli doono ay nooga qoondeysay insha Allah bidillaah kariim ayaan rajaynaynaa ardadaas gaar ahaan waxa maamuuskaasna gaar noogu qabtay oo ka dugsi ahaan iyo ka macallin ahaan Cabdi Kariim Salaad Jaamac oo arrintan isagu waxa weeye si gaar ah xil soo saaray isaguna inuu jaayseeyo ardaydaas aad iyo aad umahadsan tihiin mahadnaqaya waxa weeyaan ciddii waxa weeyaan ka qayb qaadatay waxa weeyaan jaaysadan iyo waxa weeyaan tirtirgelinta waxa weeyaan sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee heer degmo maamulka jaamacadda Ibrahim Barre University sida aan arkayay foomkan ardayda gradadooda lagu soo gudbiyey inkastoo aynan tobanka dugsiga sare aynan gelin misena waxaad arkaysaa gradada ay ku baaseen ardaydu inuu yahay grade aad u sarreeya aad iyo aad baan ardayda ugu hambalyeynaya uguna mahadnaqaya waxaan kale u mahadnaqayaa saddexda arday ee halkan maanta laysugu yimi abaalmarintooda dugsiga foonfoorkan ugu sarreeyey waxay kala sarreeyeen waad arkaysaa dhibcahay kala sarreeyeen intay yihiin ardayda kalena waa ku dhow yihiin waxba kama yasira waxaan mar kale u mahad celinayaa oo waxaan u malaynayo inay bilowba tahay macallin intu ganacsi yar samaystay faa'iidadii ganacsiga yar uu ka helay fahmay oo gartay inuu ardayda dib ugu celiyo jaaysada ku siiyo waxaan u malaynayaa somalilan cid inaga horeysay inaanay jirin wuxuu gartay inuu dhiihi geliyo ardayda oo isagu jeebkiisa uga soo iibiyo $2,000 inuu kharash gareeyo oo uu soo iibiyo laptopo laga yaaday waalidkood inay ku adkaan lahayd inay helaan waxaan leeyahay macalinka macalimiinta kale ee dalka soomaaliya joogtana waxaan u malaynayaa dee wa ku dayan doonaan waa iskoorka waxa dhigtay garadag afar iyo toddobaatan arday baa ka baxday iskuulka waxaan u malaynayaa in ka badan lixdan arday waxay ku baaseen A iyo wax ka sarreeya waana ta keentay in iskuulka average minkiisa uu noqdo ba iskuul A ah marka hore waxaan u hambalyeynayaa iskuulka iyo macallimiinta dugsiga inay maasha allah ay gaareen darajada in ay 47 ka arday in ka badan 6 arday ay ku baasto darajada sare iskuulkuna uu darajadiisa noqoto ee inay noqoto waa u hambalyeynayaa gudoomiyaha iyo macallimiinta baa u hambalyeynayaa ardaydan gaarka iyadana sida gaarka loo xusay ee halkan saddexda ardaydana iyagana si gaar ah waan ugu hambalyeynayaa inay maasha allah noqdeen ardaydii ugu sareysay dugsiga sare ee garadaga waa u hambalyeynayaa mar kale iyagana waxaanan iyagii jadwalka mar kale waxaan arkayay inaanay ardaydu aad iyo aad
ay isugu wada dhawaayeen oo aanay aad u kala dhicin ardayda kale ee wada baaseena mar kale waanu hambalyeynayaa gudoomiyaha waxbarashada wuxuu yiri jaayisada ka dambeysa waxaa bixin doonta jaamacadda iyo annaga annagu waaba sii qadimayna jaayisada iyada tadaman annagoo ka qayb qaadan doona haddii ay koosaska ay interest ku yihiin jaamacadda bixinayso waxaaban siinaynaa 1 year full scholarship baan siinaynaa saddexda arday insha allahu tacaala hadday ka faa'aday haddii ay koosada aanu dhigno ay yihiin kuwa ay interest ku yihiin saddexdoodaba 1 year full scholarship baan siinaynaa insha allahu tacaala tiya gabagabadiina waxaa munaasabadaas soo xidhay maalinka degmada gardag arday ee lagu dhiirigelinayo oo runtii uu ku dhiirigelinayo macalin cabdikariin salaad jaamac runtii waan uga mahad celinaynaa waxaan leenaa jasaakallah waana tadawur iyo dadaal aada muujisay oo mudan in runtii in lagu daydo inagu resourcekaynu haysanaa mar walba oo waxbarashada resource kale oo aynu haysano oo halkan ka soo baxaa ma jiro resourcekeennu marka aynu xaqiiqada ka hadlayno waa waxbarasho waxaa maanta ardayda degmada garadag ama iskuulkan ka soo baxay ay joogaan daafaha dunida waxay ka shaqeeyaan daafaha dunida ana intaa waday iyo juhdiga waday ee aan maalin dhimin waa macalimiinteena wanaagsan ee sidaa u joogay waxaan aada ugu mahadcelinayaa anigu mar labaad iyo mar saddexaadba oo aan runtii muujinayaa inay dadaalka lahaayeen kartida ay lahaayeen inuu iskuulkaasu halkaas soo gaadho sii socdo waxbarashada degmada garadag ay caan ku noqoto waxaa sababay macalimiinteena macalimiinta waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin abaalkiinana ma gudi karno runtii waxaan halkan uga mahadcelinayaa iyagana ardaydii sareysa saddexda arday ee ugu sareeya form foorka inaanu annaguna jaayiso siin doono insha allah ka dowlad hoos ahaan ka maamul degme ahaan jaayiso wanaagsanna aanu siin doono oo runtii jaayiso midhodhala marka waxaa loo baahan yahay ardayda form foorka ee cusub ee haddeer form foorka soo gashay juhdi gaara baa laydinga baahan yahay oo runtii aanu doonayno inaad lagu daydo oo laysku daydo waxbarashada ee aan lagu dadan ardayga dhaqanka xun aan lagu dayan ardayga waxbarashada iyo sida role modelka ardaydu ay noqoto ardayba ardayga kale u dhaho war hebel baa halkaa gaadhe maantana waxaan jeclaan waa madarsa yare warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya.